kulankan oo dhaxmaray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdullaah Xeer Ducaale iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya warbaahinada dowladda iyo warbaahinada gaarka loo leeyahay. Waxaa naga soo shaqeeyay agaasimaha xiriirka warbaahinta dowladda iyo baaxadda saxaafadda Cabdiqaadir Maxamed Cadde. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda warbaahinada, waxaana ka hadlay isla shaqeynta wadajirka warbaahinta dowladda iyo warbaahinada kale, wadaagga xogta iyo wararka dalka iyo dibadda, iyo u diyaar garowga tabinta doorashooyinka dalka ku soo foola. Kulankan oo muhiimaddiisa ugu weyn ay ahayd isbarasho iyo sida ay wada shaqeyn lahaayeen dhinacyadan, waxaa la isdhaafsaday caqabadaha haysta wariyaasha iyo kaalinta kaga aadan madaxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Agaasimaha aad ayuu u soo dhaweeyay wariyaasha iyo madaxda ka socotay warbaahinta madax bannaan. Waxa uuna sheegay in kaalinta kaga aadan caqabadaha lasoo bandhigay uu wax ka qaban doono. Waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in wariyaasha ay dhib ku qabaan laamaha ammaanka markay meel wax ka dhacaan ama markay meel shaqo u doontaan oo caqabada ay kala kulmaan. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday sidii isdhexgal loogu sameyn lahaa ciidamada iyo wariyaasha, maadaama marar badan ay soo laabatay in ciidamada ay ku dhibaateeyaan wariyaasha shaqadooda. Waxaa kaloo waxyaabaha lasoo hadal qaaday oo kulankan looga hadlay layskuna afgartay kamid ahaa maadaama xilli doorasho loo socdo, in bulshada Soomaaliyeed ay helaan tibin doorasho oo hufan oo dhinacyada ay ka wada qayb qaataan. Kulanka wuxuu ku saabsanaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo warbaahinada kala duwan gudaha iyo dibadda ka shaqeysa, sida maxay ahaatay wakaaladaha wararka adduunka iyo maxay ahaatay idaacadaha iyo telefishinada maxalliga dhibta haysto, wixii laga qaban karo, iyo wasaaraddu wixii ay wax ka bedeleyso waxyaabihii hore. Dhammaan waa la isku afgartay kulankii, dood dheer ayaa la yeeshay, dhibaatooyinka wariyaasha way ka hadleen, wixii looga bixi karo way ka hadleen, wixii ayaga ay daneynayaan waa ka hadleen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdullaah Xeer Ducaale ayaa kulanka soo gabagabeeyey. Kulankan oo ahaa kulan qada sharafa oo aanu ku casuunay saxaafadda madax bannaan, oo ujeedkiisuna ahaa isbarasho iyo wada shaqeyn, waxaan ku dhageysanay cabashooyinka wariyaashu madax bannaan ay ka qabaan arrimaha saxaafadda iyo wada shaqeynta wasaaradda. Waxaan ballan qaadaynaa in aan cabashooyinkooda wax ka qabanno, wixii aan wax ka qaban karayno, sida ka qaybgelinta tababarada, u fududeynta meelaha ay warar ka jiraan, iyo inaan wada yeelano wada shaqeyn dhaba. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay oo aan ka wada hadlay arrimaha tabinta doorashooyinka dalka ku soo foola insha Allahu. Waxaan u ballan qaadnay sidii loogu fududeyn lahaa ay uga qayb qaadan lahaayeen si buuxda inay u tabiyaan saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madax bannaani, labaduba inay si toosa u tabiyaan. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.